een waa hagaag daawadayaal 22kii December ee bishan hadda aynu ku guda jirno een 74tan mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maxkamadda sare u gudbiyay markaasii daacwada ay doonayaan in markaasii aanu golaha wakiiladu ka doodin xeerka furista ururada isla markaasina sidaas uu ku dhaqan galo xeerku hadaba gudoomiyaha maxkamadda gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Ahmed oo maanta warqad soo saaray ayaa markaasii sheegay in golaha wakiiladu maalinta bariya ay isku yimaadaan xarunta golaha wakiilada iyadoo markaasii xeerkaasi amaba daacwadaasi ururadana loo daayo go'aanka markaasii maxkamadda in halkan markaasii waxa ila jooga Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland bal xildhibaanka ayaa weydiin doona inay maalinta bariya bal sida ay u arkaan warqadaasi markaa ka soo baxday gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Ahmed soo dhawow xildhibaan in marka hore in yeedmada uu idin yeeray Cabdirasaaq Khaliif Ahmed gudoomiyaha golaha wakiiladu ma iimanaysan xarunta oo ma soo ajiibaysan bismillaahir rahmaanir rahiim horta go'aankaas waxa maxkamadda loo gudbiyay mooshinkii xildhibaanadu ku dalbanayeen xeerka inuu dhaqangal yahay markii golaha gudihiisa la hor istaagay arrintuna ay dhinacna u dhaqaaqi weyday ayay majority-gii xildhibaanadu maxkamadda sare u gudbiyeen maxkamaddaasoo ah xaq u leh xeerarka dalka marka khilaaf ka yimaado inay ka garsoorto arrinta gudoomiyaha golaha dee Cabdirasaaq gudoomiyaha golaha weeye amarka golahana isaga iskale xilligu iskugu yeedhayo iyo xilligu fasaxayaba runteed waxaan arkaa warqadda maanta soo saarayna ee uu ku go'aamiyay xeerkii sidaan anaguba ku doodaynay inuu yahay xeer aan golaha oolin hawshiisuna aanay u oolin ay mudanayaasha naga fikirka duwanayn lahaayeen waa xeer waa mashruuc sharci oo yaalla golaha laakiin maanta wuxuu soo saaray gudoomiye go'aan wanaagsan oo ah inuu xeerkaasi xeer aan golaha oolin yahay ka garnaqiisuna uu maxkamadda yaallo maxkamadda anagu go'aan umaanaan yeedhin kay soo saartaba waanu ku qanacsanahay marka waxaan isleeyahay waa tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday tallaabada maanta gudoomiyuhu sameeyey way labada xisbi mucaarad ee markaasi wadani iyo sidoo kale ucid iyagu way ka soo horjeedaan xilligan in ururada la furo waxay leeyihiin doorashadii madaxtooyada loo diyaar garoobo maxaa keenaya xilligan inaad mooshi ka keentaan in golaha wakiilada markaasi xeerkan ururada dib loo furay ee fodin waan ku saxaya axmedow golaha wakiiladu doorasho ma qabto mana muddeeyo ama madaxtooye ha la qabto ama urur ha la qabto ama ha la qabto guurti komishinka doorashooyinka hay-addee sharci ah oo hay-ad qaran oo hawsha qaabilsana cidda ay la tashi la sameeyaana waa cidda ay khusayso ama ha noqdo xisbiyada qaranka ama ha noqdo xukuumadda ama deeq bixiyaashii dadka hawsha inaga taageera marka hawl runtii aqalkan wakiilada u taalaba ma ahe waa la masharxabaabinaya anagu waxaan ka hadlaynay waxay haydun sharciyada ay golaha u xil saaran yihiin ummadda ay u hayaan xeerkan uu gudbay waa xeer dhaqangala sidiisa ah loogu dhaqmo macnaheedu maaha xeerku markuu dhaqangal yahay maanta doorashada la qabay maalintaa la qabanaya ama ururaa la furaya maaha marka xeerkun baan anagu ka hadlaynay inaan ku koobanay laakiin wixii kale ka dambeeyey ah doorashadee horeynaysa teebaa dambeynaysa waxaasoo dhan dee komishanka iyo xisbiyada iyo daneeyaasha doorashada iyo dad badan kale u taala annagu golaha iyagu mudukorrin baa xataa aada loo hadalay mudukorrin baa la doonay mudukorrin baa la doonayay golaha wakiiladu mudukorrinna ma sameeyo mudukorrinna ma kama hadlo nalamana weydiiyo golaha weligii wakiilo mudukorrin sa annagu isuma kordhin karna cid kale uma kordhin karno guurtisaa kordhisataana haddii dee loo baahdo wey ama ay dee iyagu arkaan laakiin golaha iyagu mudukorrin golo samayn karana maaha golo doorasho ka go'aan gaari karana maaha laakiin waxaan ku go'aan gaari karnaa xeerkan xeer ma yahay mise xeer maaha waxay xildhibaanadu isku hayaana waa taas waxaan arkay qaar leh madaxtooyada laga soo riixayayo sidaas xildhibaanada badankooda xaggan ay ku dhayin rag madaxtooyada gala maaha muxuu ahaayey waa rag ragga ugu mucaaradsana ayaa ku jira dadkan xeerka riixaya waxay u riixayaana waa xeernimadiisa waxaani xeer ma yahay mise maaha iminka xeerkan iyada iskuma xirna ururada waqtiga la furaya haddii muxuu ahaayey maba la gaadhin xataa iminkadan lafteedaan laba gaadhin
marka waqtigaas ay ku xiranta duruufta dalka taala iyo sida la yeeli doono laakiin maanta waxaan doon ka hadlaynaa xeerka waxa uu shaqeynaya maxkamada dooda aan geynina waa taas haddii maxkamadu tiraahdo waa mashruuc sharci ah golaha yaalay dib u soo celisana waxba aanu kama qabno ee waa maxkamada marka dhuxu geynaysa waa garsoorka ku qadacsanaata een adigu Jamaal aadan diiriyo xildhibaan ahaan een de mas'uul xukuumadii iyo markaasi dalkii kamid abaatay ma waxaad aaminsan tahay in ururada een marka hore in ururada la furo intaan doorashada madaxtooyada la qaban mise waxaad aaminsan tahay in marka hore doorashada madaxtooyada la qabto kadibna ururada la furo een horta xukuumadda kamid ma ahay golaha wakiilada kamid ah laakiin xukuumadda iyo waa kala labadee golaha wakiiladu xukuumaddu waa gaar wey golaha iyaga sharci dejinta waa gaar arrinta ururada iyo muxuu ahaayey furitaankooda iyo doorashada madaxtooyada waqtiga ay dhacayso waan kaala hadlay oo waxaan kuu sheegay inay u taalo komishanka doorashooyinka qaranka cidda lagala tashanaya si daneeyayaasha ururada furitaankooda saddexda xisbiba way hadleenoo xisbi yidhi yaan ururada la furin ma jiro aan su-aasha kuweydiiyey xildhibaan su-aasha xildhibaan aan toos u abaarno adigu mas-uul xasaanad labaataho golihii wakiilada ka tirsan haddaan sidaa kuugu dhigo adigu aragti ahaan maadaama ood aragti leedahay mowqof leedahay ma waxaad aaminsan tahay in doorashada madaxtooyada marka hore la qabto kadibna ururada la furo mise waxaad aaminsan tahay in ururada marka hore la furo kadibna doorashada madaxtooyada la qabto aaminada waxaa ka horeysa sharci baan dhiganaynaa sharcigaasaa lagu soconaya aan jecelahay iyo waxaad adigu jeceshay midna noqon mayso sharcigaas waxa weeyaan ururada waqtigoodi way gaadhay doorashadii madaxtooyadu way gaadhay tii guurtida oo kusii xigta dadku waxay isku qaldayaan ku horeyn maaha doorashada ugu horeysa ee la gelaya waa ta ururada markay saymanka usoo kala horeeyaan la eego dee sharciga saxda ah waxay ku tahay dadku waxay isku qaldayaan maalinta ay kaga dhan tahay xisbiyada qaranka ee maanta jira liisanku iyo maalinta la furayo ururada ay soo diyaargaroobayaan ilan maalin kuma dhammaanayaan maalin ururada xisbiga ku noqon maayaan dee lix bilood ka hor baa la furayaa waxa weeye waa la kala reebayaa ololahoodii baa la gelayaa dadkay qancinayaan ururadii barbaa sii hadhaya facebook bay kusii hadhayaan qayb kalaa sii hadhaysa qayb kalaa sii hadhaysa finalka saddexda soo baxa hadday kuwan soon hadday qaar kale soo baxaanba kuwaasaa diisembar xilka xisbinimada la wareegi doona marka diisembarta lagu celcelinaya ma aha diisembartu maalintii doorashada ururada la qabanayay ee waa maalinta ay kaga dhan tahay qoladan iminka joogtaa ama ay xisbiyo rasmi noqo shahaada loo cusboonaysiinayo ama laga qaadayo kuwii soo baxay ay fadhiisanayaan laakiin dee waxaa ka horeysa broses dheer oo doorashadii madaxtooyada oo noofembar kama horeysa iyaga juunbaaba iyaga la furayaa eh xagee uga horeysa juun waxaa la furayaa doorashadii ururada diisembar way la kala wareegayaa diisembar waa markay kuwii horena expire noqonaya kuwa dambena ay fadhiisanayaan laakiin ma maalin bay ku noqonayaan kuma noqonayaan dee waa inay ururadii la furaa waa in certificatekii la siiyaa waa inay ololaystaa waa inay gobollo dhan soo maraan waa in la kala reebaa waa inay saddex finalka soo hadhaan saddexdaasaa diisembar xilka la wareegaya waqtiga lagu cararaya waa xilligii ay xisbiyada hore faalidhitigoodu dhacaysay xisbiyada cusubina ay fadhiisanayeen laakiin broseskii dhammaaba ka soo horreeya shaqada intii ay soconaysa la qabanayay marka ina sidaa loo fahmo gabadii maxaad fariin u diraysaa maxay doorashada madaxtooyada iyo waxaan kaliya kuwan dee komishinka qaabilsan haddii doorashadu suurtogelayso lacag haddii loo hayo haddii maaragtay howlo kale ay jiraan waxaasoo dhan howl golaha wakiilada runtii taallo maaha laakiin muhiimadda waxa weeyaan in xeerkii dalka ee aan anagu u dhaarannay ee aanu mas-uulka ka ahayn aanan ku sii daynin qalqalloo iyo xeer qaldan midna taasina waxay ka muuqataa runtii si fiican buu isku shirgudoonka golaha wakiilada usoo dabaalay isuna daba qabateeyey maanta meel fiican bay maraysaa mar haddii go-aankii maxkamadda la wada sugayo oo go-aankii inuu sharci yahay laysku wada raacay gabagabadii waad ogtahay oo mucaaradkii meel bay taageen iyaguna madaxweynihiina meel buu taagay mucaaradkii waad ogtahay iyagu waxay diidan yihiin oo ay leeyihiin in doorashadii madaxtooyada hadda la qabto weeyaan madaxweynihiina wuxuu leeyahay doorashadii ururadii waa furan yihiin idinka xildhibaanadii waa idinkan go-aankii maxkamadda sugaya maxaad xalka u aragtaa xalku waxa weeye sida sharcigu dhigaya lagu dhaqmo oo la fuliyo muxuu yahay baad isleedahay adigoo shacabka u iftiiminaya sharcigu wuxuu dhigayaa in ururadii la furo doorashadoodii ay galaan ay kala hadhaan ururada soo baxa